jirkoodan jira iid ay kula hadlayeen qoyskani warfidyeennada magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko. Waxaanay sheegeen in maayurku uu dhulboob ku hayo dhul ay leeyihiin oo ku yaalla degmada Maxamuud Haybe. Waxaanay daaha ka faydeen in maayurku uu dhulkan ay leeyihiin uu ka iibinayo dad ganacsata ah. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ugu baaqeen in arrintani uu si degdega wax uga qabto soona farageliyo. Qoyskani ayaa waxay sheegeen islamar ahaantaasina warfidyeennada la wadaageen inay u haystaan sharci kaasoo kala xadidaya dowladda hoose iyo sidoo kale qoyskani. Arrintani ayaa imanaysa xilli dowladda hoose Hargeysa ay qoysas danyara ay ka rarayso balli ku yaalla degmada Maxamuud Haybe oo madaxweyne Biixi hore ugu amray in laga raro halkaasi. Waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa dhaamkii qudhac dheer ee degmada Maxamuud Haybe saylada u dhowaa oo ay jirto in faragelin xooggan uu ku hayo maayarka caasimadda ee magaalada Hargeysa, isagoo keenay xubno ka mid a ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland oo uu doonayo inuu ka iibiyo dhaamkii qudhac dheer, isagoo adeegsanaya awaamiir madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu dad degay qaybo ka mid a biyomareenka ama laagta biyomareenka oo uu madaxweynuhu yidhi ha laga raro, isagoo taa kusoo gabanaya maayarku iyo xubno qowleysata oo ka mid a dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayuu wuxuu damcayay inuu meeshii iibiyo. Annagu haddaba waxaanu nahay dadkii meeshaa deganaa, waxaanu nahay dad beeraleya, sharcigii beeraha ee meesha aan kulahayna waa kaa. Ninkan garabkayga fadhiya waa in Xasan Galool, waa beerta ugu weyn ee meesha ay ku taalla ayuu kasoo jeedaa qoyska. Ilaa Ingiriiskii ayay yaaleen, ilaa dowladdii Talyaaniga waqtiga ay timi bay yaaleen, intaasoo dowladood baa isugu timi. Tii Maxamed Siyaad Barre u dambeysay ee dhaamkana samaysay militarigana meesha dejisay way deganaayeen. Haddaba waxaan u sheegnaa maayarka caasimadda Hargeysa inaanay u cuntamaynin, waa dhul ciddii waliba soo eegi karto beena ah ama cagaf baa. Intii dadka laga rarayay baa la yidhi cagaf ha la geliyo, dadka ha laga raro. Cagaftii waxay saamaysay dowladda hoose inay adeegsatay ilaa beerihii inay dumiso, iyadoo ay ku yaaliin manafacaadkii ummadda ay manafacaadsanaysay, iyadoo cidna waxba weydiin si ay ugu suurto gasho dhulkan ay cunaan. Waxaan ku haynaa warka inuu keenay maayirka magaaladu sida uu adeegsado. Marka malaa dintii imika afarta koone magaalada meel walba 1,000 kilomitir baa la safray gareeyey, balool dan guudi ma yaallo. Waa dhibaato haysta ummadda Soomaaliland. Dabeetana intaasaa malaa banaanaatay, intii dadka laga rariyay, intii beeraha ahayd buu damcay labadaba inuu iibsado. Wuxuu keenay niman fara badan oo ganacsata ah oo reer Hargeysa. Waxaanu leenahay ku cuntaba imayso ha ka waantoobo. Ka hadlaynaa dhulkaasoo dabada cadaadda la odhan jiray oo annaga oo degan qaybna militariga la dejiyey, qaybna laga dhigay balli, balligiina uu meeshii ka baaba'ay oo nimika balli meeshii jirin oonu beer ka dhiganay. Dowladduna imika soo faragelisay, dad deganaa ka rartay dhulka iyagiiyo sharcigaa lehna aanu maqalay waa la baayacay, waad maqalay waa la baayacayaa oo maayarkaa baayacay oo dadka iibinaya. Arrintaa waxaanu doonaynaa in laga noqdo oo dhulka iyagaas noo madax bannaanaado. Dhanka kale, mar aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko si aanu wax uga ogaano arrintani ayaan noo suurtagelin. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Carlson TV, magaalada caasimadda Hargeysa.